hay'adda nabad-sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay burburinayso shabakadda ururka Al-Shabaab ee u qaabilsan qaraxyada. Qoraal ay soo saartay hay'adda NISA ayaa lagu sheegay in ay hawlgalkan ku soo qabqabteen ciidamadu isla markaasi inay ku burburiyeen waxa isku xulan oo u qaabilsan qaraxyada iyo farsamooyinkooda, balse ma ay sheegin hay'addu tirada dadkaasi ay ku qabteen hawlgalkaasi. Sidoo kale, qoraalkan ay ka soo baxay NISA ayaa lagu sheegay goobta iyo kooxaha lagu qabtay, laakiin waxaa bogga Twitter-ka ay ku leeyihiin hay'adda NISA ka soo muuqday oo kaliya tasawirada iyo hubka iyo waxyaalaha qoraxa. Hay'adda NISA ayaa dhowr jeer oo hore sidan oo kale u shaacisay inay gacanta ku dhigeen shabakado ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, laakiin intooda badani warbaahinta lama soo bandhigin. Hodar Maxamed Ibrahim, Horyaal TV, Hargeysa.